آدي آدي ما سنتين يفرست يفرست وكم ما سنتين آدي آدي بليز فريستا فريستا وما سنتين فريستا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك قضال عاوة وأبين آدي آد وين وآدي آد قيمة بدن ضدك الصوماليات الدقن مقالة منيسوتا اي مقالوين كوكو دو دو آدي آد ايان ادي كوم هاد علينا يا قدرنتا اي سو دوينتا اي فرحدة اي قلب سمانتا اد موجدين اي سو مالي نمضا انت بواكم هاد علينا يا آدي آد انت اسك قدال آدي آد افعنا انا عن مال مردن انتان اذا لجوغنو aan maxaan ku iraahday gurihiina iyo maqaayadihiina iyo aan idin la wadaagno idin la tagno aad ay u fiicnaad waana jacalnaa runtii ilaahay idinkiis waana yeeli doonaa hadii aad la yiraahdo sidaas laakiin hadda waqtiga aad iyo aad ciriiri noogu ahaa awgeed ayay sabab noqotay inaan caawa anagoo cararayna inta nimaado haddana aan sii cararno waad garanaysaan dalkan occasionka weyn ee ka soo socda ee calaamasaarka muxuu ahaa madaxweynaha president obama آه فرصد داس وين حتى وان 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 سوق كر ويني برا شركة لو انها يستأوغد وحانو دق دقينا وان دان صوماليات ميلا ايكي جرتو عالم ككمدا انا انا فرصد صومالي هدي اي جرتو اني كو قفين وانو عذر دارن مدحوينا وانو نغا اقبالي مركا مهمة دا اي نولا دا اينا من صوتن نماضو waxaa daliil u ah idoo cadaadiskaas iyo barasharadaas oo dhan ayna haystaan haddana inaan dhahno waa inaan soo taabannaa ugu yaraan waa inaan nacash ka soo daarannaa si aan maxaan ku iraahday aan u muujino rabitaankeenna iyo waxa qalbigeenna ku jira iyo sida aan idiin jecelnahay waxaan rabaa intaas kadib haddaan dib wax yar u noqdo soomaaliya soomaaliya waddo dheer oo aad iyo aad u fog ayaan soo marnay waddadaasi aad uma wada fududeyn soo maristeedii mana qurux badnayn runtii laakiin khasaare waxay ahaan lahayday haddii aan wax laga baran maanta waxaan idiin sheegayaa waddadaas dheer oon soo marnay inaan wax ka barannay dadkeenni ay wax ka barteen dalka joogay kuweenna dibadda jooga adiga aad ka mid tihiin oo sidaan isu jecel oo isu imaanay ay wax ka barteen aadi aad inaan uga duwanahay maanta shalay ayaa waxay tahay faa'iido runtii aan la soo koobi karin dadkeennu maanta waxay joogaan heer ay gaareen dulqaadka inay isu dulqaataan oo aanu waaye aragnimada xikmadda dhahaysa adduunyadu waa saddex maalmood waa shalay oo lasoo dhaafay maanta oo la jooga iyo berri saddexdaasun bay adduunyadu ka koobantaa shalay waa naga tagtay naguma soo noqonayso waxay leedahay wanaaggeeda muxuu yahay waa wax ka barasho wixii naga khaldamay shalay inaanay maanta naga khaldamin wixii noo hagaagay shalane inaanay naga fakane aan sii xoojino oo aan sii horumarino maantana inaan u diyaar garowno annagoo casharkaas qaadanay birri sidii aan u sii qurxin lahayn dadka soomaaliyeed intaasay maanta garteen iyadoo wax walba waaye aragnimadii shalay lagu salaynayo ayaa maanta waddo cusub in la furo wax cusub in la bilaabo dulqaad badan la muujiyo berrina loo diyaar garoobo ninka ku mashquulsan shalay ee reer hebel waa tiina dileen waa tii nala barakiciyey waa tii daarahiina la gubay waa tii baabuurta nalaga dhacay waa tii saas nala yeelay ka fuqila ee weli ku dhegan berriyaa dhaafayso berri oo mustaqbalka ah inayna dhaafta miyaan diyaar u nahay aan ka fikirna markaa muxuu ahay berridaas quruxda badan ee soo socoto inaan ku mashquulno wixii naga hallaabay wixii aan cafin karna inaan cafinno wixii aan la cafin karinna waxaan u leenahay xeer iyo nidaam iyo qaab
iyo shuruuc casri ah oo dowladnimo inaan kuwa ayagana aan muxuu ahay aan ku salayno, laakiin aanan isqabqabsi iyo isjijiid israaracun aanan ka shaqaynin. dulqaad dowladnimo qurxan Soomaaliyo deggan oo mid ah oo sharaf badan leh soo ma rabno. qiimiyay leedahay u baahan in la bixiyo. There is a price to pay in order to get that good Somalia. Price-kaasi beesa ma ahan, maxaan ku yiraahdaa dahab ma ahan, wax kale ma aha. Price-kaasi waa dulqaad iyo isjacayl. inaan isu dulqaadanno iyo inaan isjeclaanno waa brayska aan ku heli karno Soomaaliya qurux badan oo maxaan ku yiraahdaa sidii aan rabnay iyo wixii aan ka rabnay iyo wixii aan shalay soo aragno quruxda badnaa inaan dib u helno. maanta Soomaaliya shalay way ka fursad badan tahay. kumanaankan Soomaalida ah oo waxbaratay oo adduunyo casri ahoo nolol casri ah ka jirta aragtay ee maanta doonaysa Soomaaliya sida Minnesota looga nooliyo karo in looga noolaado inay gaarsiin karto og, shala ma aynaan qabin. dhibaatadiina gaartay waxaan ku iloobi karnay ka mid tahay. codka aad yeelateen iyo dalkan talada aad ku yeelateen iyo maxaan ku yiraahdaa danaynta la idin danaynayo idinka Soomaali haddii aad tihiin ayaa ka mid ah oo qayb weyn ka ahayday inay soo degdegto in aan cilaaqaadkeennii annaga iyo Maraykanka uu dib u soo noqdo. qaybta ugu weyn dadka Soomaalida ee qurba joogta ee ku nool dalka Maraykanka ayaa iska lahay, waana mahadsan tihiin. runtii dalkan booqashada aan ku nimiday dhowrkii maalmood aan joognay si aan caadi ahayn oo aad iyo aad u weyn ayaa naloo soo dhoweeyey oo aan runtii dhihi karo dalal badanan soo booqanay beriyo la soo dhaafay eh sidaan oo kale naloo ma soo dhoweeyin runtii aan dhihi karo. guri kasta iyo xafiis kasta iyo golo kasta oo talada Maraykanka ay tiilay waana la geeyey. Congressman Ellison hadda mid uu ka hadlayay Congresska Maraykanka ayaan tagnay. dadka Congresska Maraykanka ugu muhiimsan sida uu sheegay waa run short notice. maantaan nimida biri aan rabnaahan dhahnay yaa uu soo kulmiyey oo inta ugu muhiimsaneed weliba Congresska ay ku jireen oo labada xisbiba leh waa la fariisannay. Soomaaliya amuuraheedaan uga hadalnay, waxay boqolkiiba boqol noo ballan qaadeen inay Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya sidii loo horumar lahay iyo Soomaaliya sidii loo garab istaagi lahay inay u istaagayaan dowladda Maraykankana ay kala shaqaynayaan xukuumadda arrintaas. waxaan tagnay White House-ka madaxweyne Obama, yacni sidoo kale wuxuu noo muujiyey commitment aan caadi ahayn iyo in uu xaqiijinayo Soomaaliya in ay dib caalamka ugu soo noqoto oo dowlad weliba caalamka dhexdiisa qiimala kale inay noqoto ayuu noo xaqiijiyey. State Department-igaan tagnay, Secretary Clinton sidoo kale ayiduna waad arkayseen muxuu ahay wixii ay miidiyaha ka dhahday markii aan gooni u shirnayna. intaasi in ka badan oo maxaan ku yiraahdaa ballanqaad ah iyo muxuu ahay barnaamijyo ay ka tegayso xafiiska markay ka tagto ay ku reebayso oo socon doona iyo dadka xafiiska sii joogayo ay muxuu ahay arrinteenna ay aad iyo aad ugu bandhigtay kala hadashay intaba. marka waa commitment aan caadi ahayn. waxaan tagnay USAID oo ayadana sidoo kale intii ugu sarreysay hoggaanka hay-addaas oo dhammi ay noo soo shireen oo ayaguna ay ballan qaadeen Soomaaliya markaan macaamilka hore macaamil ka duwan inay siinayaan muhiimaddana ay saarayaan Soomaaliya. Pentagonkaan tagnay oo inta badan aan la tegin runtii ayadana sidoo kale aadaana loogu soo dhoweeyey. wasiirku uu maqnaa safar ku maqnaa dalka dibaddiisu jiray, laakiin dee madaxdii kale Pentagonka joogto dhan ayaana soo dhoweysay. si gaar ah baahida aan qabna ayaa u khusaysay ayaga oo amniga kala shaqayntiisa ah. waxay noo ballan qaadeen inay aad iyo aad noola shaqaynayaan wax allaalay wixii ay Soomaaliya u baahan tahayna ay diyaar u yihiin sida si ugu dhaqsiya badan inay ula garab istaagaan. guud ahaan isku soo ururi
meeshaan waxaan ka noqonaynaa safarkan safar aad iyo aad u guulaystay asigoo ah ma aha guushiisu inay ku kooban tahay xiriirka iyo cilaaqaadka cusub ee soo noqday ee Soomaaliya iyo Maraykanka ma aha, laakiin cilaaqaadkaasi soo noqday wuxuu furo u yahay meelo kale oo badan, meelo kale oo badan ayuu furo u yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. دولت مريكن كسفارة دي أي ديب مقدشة أوغا فوريسا أنا غونا سفارة دي واشنطن ديبان أفورينا دي أليرا وحا انتا سدير أو أن روادت كرير من صوتا إن أن محوة هاي أن أغو بشارة يو إن أن هل كان نقنسليت كو يالان دونا دي أليرا كشقي سدناها محوة هاي danihiina iyo isku xirka Soomaaliya iyo maxuu ahaay community-gan sharafta badan ee maxuu ahaay halkan joogta. Marka taasna hadii aan la yiraahdo waad arkin toontaan waqti gaaban un baan naga xiga hadii aan la yiraahdo. Intaas kadib dalka waxba idinkuma seegana, waad ka warqabtaan, waanad la socotaan muddadii gaabneed oo aan joognay oo inta badan waqtigeeda uu ku baxay dhismaha dowladda iyo institutionskii dowladda u saldhigideedii. Baarlamaanku wuxuu ku mashquulsanahay isagu inuu institution rasmi ah inuu noqdo oo xeerarkiisii iyo xeer hoosaadyadii u samaysto oo guddiyadii kala duwanaa ee xukuumadda la xisaabtami lahay oo dhiso, asoo sidaas ah haddana shaqadaad aragteen oo qabtay oo inuu muxuu ahay madaxweynihii doorto in maxaa ku raadaa sidoo hadda uu sheegay wasiirka prime ministerka oo ansixiyay iyo xukuumaddiisii iyo barnaamijkeedii. xafiiska markaana mida bishii September shaqo dowladeed waxaan ka bilaawnay saddexda bilood sanadka ugu dambeeyay inaan budget sameyno oo dowladdu ay budget ku socoto, budget la'aan aanay soconin. Baarlamaankan geynay waa markii ugu horreysay oo budget baarlamaanka inta la geeyay laga ansixiyay ahayd. Bishii December intaanay dhammaanina sanadka 2013 budgetkeedaan baarlamaanka mar kale geynay, asigana waa la ansixiyay, boqolkiiba boqol la isku raacay. budgetkiinu waa yar yahay, waa inta meeshaan in laga badiyaa ka fiicnaad waa nala dhihi karaa, laakiin budget ma lihidiin sidii awal nala dhihi jiray, nalama dhihi kara maanta. Intaas kadib annagu waxaan soo bandhignay aragtideenna ama visionkeenna ku saabsan Soomaaliya sida dib loogu soo celinayo, sida loo bilaabayo. Soomaaliya dib u soo celinteedu waqti dheeray u baahan tahay, 2 sano iyo 3 sano iyo 1 teeram oo muxuu xasan sheekh la soo doortay kuma filna, waqti dheeray u baahan tahay. Laakiin dib u soo kabashadaas ama dib u soo noqoshadaas aasaasay u baahan tahay lagu dul dhiso, lagu taajiyo. Mas-uuliyaddeennana waxay tahay aasaaskaas, foundationskaas inaan dhigno annagu. Hadda waxaan sameynay oo aad aragteen dokumentiga la magac baxay The Beginning of New Foundation, 6-pillar policy framework, 6 tier siyaasad ku salaysan oo dalka tiirarkii intii ugu muhiimsanayd in laga bilaabo ay ahayd. Waxa hawsha in la qabto la rabaa waa ay badan tahay, liiskuna haddii la qori tagaa waa endless, meelu ku dhammaada ma laha. Laakiin maxaa ugu daran waa kuwe falaartii isha ku tiilay iyo falaartii salka ku tiilay, tee horta lagaa gooyaani bal salka iga goo aan fariiste fadhigii waaye waxaan ka hadlaynaa hadda. Markaan 6 tier markaan keenay ayaa haddana weliba waxaa la yiri ma tabaraan guurnaa mase taako, marka taako ma hubna ee tabar aan guurno meeshayna geysaba. War 6daani waaba waaweyn yihiine, amaan isubinoo bal aan soo gaabinaayo 3 aan ka gooni u soo saarna. Haddana muhiimadda koowaad ee dowladda ay leedahay waa amniga. Amniga waa fallaartii salka ku tiila waay. Amni markii la helo familiskan iyo caruurtan iyo akhyaartan iyo odayaashan dhaxantu meesha ay ku dishay way soo noqon lahay. Haddii laakiin amni aanu jirin, waddada la mari karin, cawada aadan hoyo karin, qajaf meel haddii ka yarto ma lagu soo socdo aad isleedahay, yaa soo noqon karayo? waxaan muhiimaddeenna koowaad saarnay in
dalku amni helo oo amniga la hormariyo muhiimadana la saaro xoog iyo xoolo waxaan heli karnana inaan isugu geyno amniga sida aad wada maqasheen waxbaan ka bilaawnay amniga qabashadiisii lixdanka isbaaro ee magaalada muqdisho laga qaaday waxay bilaaw u tahay mashruucaas amnigay bilaaw u tahay yacni lixdan isbaaro way badan tahay laakiin qaadisteeduna waa guul weyn laakiin guul ka sii weyn waxaa ah lixdankaas isbaaro markii la qaadayo qofna kuma dhiman qofna kuma dhaawacmin taasna waxaa suurtageliyey shacbiga soomaaliyeeda suurtageliyey ee magaalada muqdisho ku nool oo sheekhiisa odagiisa nabadoonkaa bulshadiisa rayidkaa haweenkiisa ganacsatadiisa u wada istaagay oo wiilashay inta u tagay yiri maandhow waad ducaysan tahay marka let us go home saas waxay keentay marka ciidan inta la adeegsado oo dad lagu xabadeeyo oo la kala eriyo oo la isku dilo inaanay dhicin ayay keentay tajrubay ahayday lagu guulaystay wax badanna tajrubadaasaa lagu salayn doonaa haddii alla yidhaahdo 22 sano ciidamadeenna amniga weligood xero ay leeyihiin oo ay u hoydaan oo hubkooda iyo qalabkooda u yaala ma jirin askarigu qorigiisaa garabka ugu jira maanta hadduu shaqada dhammaysto gurigiisu la aadaa qorigiisa waa barkadaa subaxiina qorigii soo qaataa waddadu kusoo noqdaa taasi waxay keentay ah inaan la kala aqoonin askarigii dhabta ahaay iyo midka shabaabka ah oo wax qarxi raba iyo midka tuuga ah oo wax dhici raba la'anna uniformka waa la soo wada qaatay uniformku waa dhar waa la wada tashay ama suuqa laga iibsaday waa la soo wada qaatay waxaan go'aan ku gaarnay waxa ugu horreeya laga bilaabay inay noqdaan xeryaha ciidamada in xeryo loo sameeyo xeryahaas inay u hoydaan oo askariga shaqo leh bas oo qori wata uu ka soo baxo ka kale hadduu ka soo baxayo xataa inuu qorigiisa inta soo dhigto asiga oo shacbi oo gacmo raaraca uu ka soo baxo dadka magaalada muqdisho jooga waxaan kula ballannay hadda fayska koowaad qoryahooda inay guryaha ku haystaan ama ganacsigooda ay ku dhex haystaan oo waddada aan lala imaanin fays labaadaan gaari doonaa qoryaha guryaha laga saaro ganacsiga ha laga saaro la yidhaahdo laakiin maanta waxaan rabnaa waddada in qori laga waayo si aanu midka wax qaribaya midka wax dilaya midka inuu wax xado ama wax dhaca raba aanu cudurdaar u helin oonu ugu dhex dhuumanin qoryaha caadiga ah ee dadka aan wax ku dhicin ama wax ku dilaynin ay haystaan si aanu ugu dhex dhuuman waxaan dhahnay waddada qoryaha laga waayo mashruucaas ciidamo khaas ahaa loo xulay bisha January bisha February iyo bisha March uu soconayaa benchmarks ama hadafyo mucayana oo meelo la gaarayo oo 31 January 28 February 31 March kulli la qiimeynaa jirta la gaarayo 1,000 askari oo ciidanka dowladda ka tirsan oo si khaasa loo soo xulay ayaa amniga muqdisho loo xil saaray 3 bilood inay shaqo ka qabato qalabaynta ciidankaas iyo dhismaha xeryahaas waxay u baahan yihiin qarash dowladduna go'aan waxay ku gaartay intaas inaanay kaalmo dibadeed aanay u raadin lacag bajet ah oo ilaa $6 million gaarisaa loogu talagalay mashruucaas inuu ku baxo dowladdu lacagtaas maadaama aanay dibadda weydiisanaynin kaalmo u weydiisanaynin xaggee ka keenaysaa lacagtaas dowladdu waa lacagta jeebadihiina iyo boorsadiina ku jirta waay oo la rabo inaad muxuu ahaay aad bixisaan haddii alla yidhaahdo mar dhowna fariinta iyo qaabka aad ku bixinaysaanna mar dhow waad soo gaaraysaa haddii alla yidhaahdo intaas kadib haddii alla yidhaahdo dowladdu dhinaca amniga waa dhinacaas waxaa kaloo muhiimadda labaad oo dowladdu ay saartay ay tahay in reform lagu sameeyo ama dib u eegis dhinaca garsoorka judiciary-ga in reform lagu sameeyo si cadaalad la jaanqaadi karto system cadaaladeed oo maanta duruufaha soomaaliya maanta jira la jaanqaadi kara
loo helo arintaas bilaawgeeda waxa ah professorki Abdulwahab Abdulwahidna maalin dhaweeyto oo xamar oo booqashan ugu yimidan inuu noo yimaadaan ka codsanay xamar uu noogu yimid muduuna la soo joogay uu soo noqday haddana uu noqon doonaa waxaan qabanaynaa shirki ugu horeeyey dhowr shir oo isdaba joog jooga oo national level ah oo dialogue dalka sidii dib loogu dhisi lahay ah looga hadlayaa jira shirka ugu horeeya waxaan rabnaa inaan ka dhigno midkaas looga hadlayo arintaas judiciary-ga garsoorka Soomaaliya sidee loo hagaajiyaa oo loo helaa garsoor sax ah waxaan rabnaa dadka mutakhasisiinta ku ah arrimaha garsoorka inaan shir ugu yeerno xamar la isugu yimaado 150 ilaa 200 oo xeeldheere ama khabiir oo garsoor oo garsoorka yaqaana inay intiisu yimaadaan miiska la soo saaro garsoorkii Soomaaliya ee halkaa inta lagu kala fannada la yiraahdo intaana waqtiga la soco kartaa intaan waa la bedelayaa sidaana loo bedelayaa dadka qabanaya sidaanay noqonayaan waa ka waa sidaas لأن أمنيغا ما أدكين كرنا ما حوجين كرنا ما جوكتين كرنا هذه أنا سيستم عدالة ديد أو بربر سعودة أنا جرم هذه أنا سيستم عدالة ديد أو شقين أيو أو ضدكو كوكل سويهين أو سفي عن لوقا بي أنا جرم ضدك أما والو حد قد بيا أما أيغا وحكو حد قد بيو مركسي أنا أرد عنتاس أو لو إلاليو دانتي ضدك إسلام مركاسنا ضدك محوكا رقابك دران لو عليو أي مهمة دلابات وحنو صارنا عرنتا قرصورك مهمة دا سدحات أو سدح دا أنصوحونا كم دا وحيتا هاي عرماها مارينتا إيا مامولد دا هانتي دا دولد هانتي دا دولد مقال يقولي با لعقتا لعقتا دولد سوماليا وادلك أدونك أوغو كوربشن بادن Transparency International Index كيدا ماشان أوغي جنوا ماشاس هادا سوما عبران لنا مركا دولد دانا نيغا مدحدة كاي وحالاقا ربا ماشاس إني سوماليا انتكا سوقادو اللي يرادو اوغو يران سوماليا ميلاحان دحي كجرتاي ليس كي اوغو هسي ساينا نادو مغا حميدا غار كيد نلغو تيري و انقار بدنو كميدا انصحة هين سوماليا وادالك ادونك اوغو كوربشن بدن سوماليا وادالك لحرادة قحوتيغا ادونك اوغو وين Soomaaliya waa dalka burcad badeed jidadka badaha laga mari laayo ay leh Soomaaliya waa dadka dhoofiya argagaxa iyo argagixisada iyo soo on fair ma aha dadkeenu intaas wax ka fiican ayay mudan yihiin waana yeeli karnaa waa sameyn karnaa waa keeni karnaa waana garanayna sida loo keeno waxaan rabnaa muddo kooban Soomaaliya in ay noqoto a destination to go maasha midki dhaqaale raba ee business inuu sameeyo raba maasha uu soo aado ki dalxiis raba iyo muxuun ku raadaa xeebo muxuu qurqurxoon oo nadiif ah on pollution ku dhicin raba inuu maasha uu soo aado ki muxuun ku raadaa muxuu ay wax barasho raba maasha uu soo aado inay noqoto ayaan rabnaa Soomaaliya hadii Alle yiraa waana noqon kartaa annagaana ka dhigi karno Ilaahay idinkisa intaas kadib walaalayaal annagu mushaakilaadkeena guda iyo dibadba way badan yihiin sidaan u sheegayna wax badan oo kamida waa waxna lagu tiray ee waxna nahay ma cilaaqaadka caalamka inaan dib u soo nooleyno ayaa lixda tiir tiir kamida wuxuu yahay ilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay ee dibadda inaan soo nooleyno dalalka dariska aan ka bilaawnay Djibouti iyo Ethiopia iyo Kenya ayaan soo marnay Djibouti dabcan waa wada garanayna waa traditional support of Somalia markii dawladdeena burburtay ba dadaalkii ugu horeeyay waddankii galo ay markii ugu horeeyay talaab qaaday ila maanta oo aan joognana sidaasi Soomaali u garab taagantahay dawladda Djibouti oo marmarka qaar kood ay qatar ku gashay dawladnimadooda runtii marka abaalka ay nagu leeyihiin nimankaasi abaal aan gudi karno maaha marka cilaaqaad aan ka hagaajinayno umaynaan tagine waa mahadsantiin inaan dhahnaan u tagnay waana ku soo dhahnay dalka Ethiopia oo asigana xuduud dheer oo 1700 kilometir gaaraya nalale iyo ku dhow
ayaan tagnay ayadana annaga iyo Itoobiya inaan daris ahaano isma dooran annagu ma dooran inaan Itoobiya daris la ahaano ayaguna nama dooran inay Soomaali daris la ahaadaan laakiin intaan jirnay meeshaan deganayeen ayaguna waa deganaayeen inta aan jiri doonana waa deganaan doonaan soo marka ma haboona inaan muxuu ahaay 600 sano colaad ah oo maalin walba inaan isdumina ku salaysnaad bal markaan inaan isku dayno maanta generation ki jooga anaga ah inaan cilaaqaadkaasi aan bedelno taariikhdaas aan wax ka bedelno nabad nabad aan ku bedelno danteena ku jirta dantoodana way ku jirtaa ayaguna sidoo kale waad garanaysaan dawladda Soomaaliya budgetkeeda inta ugu badan ciidamada lagu bixin jiray number yar oo kamid ana adeega bulshada lagu bixin jiray budgetkeenu mara 107 ciidamadu gali jiray 202 adeega u gali jiray ciidamada waa u baahan tahay wali Soomaaliya ciidan la'aan ma ahan karto amnigeeda jiritaankeeda midnimadeeda ayay ciidan ugu baahan tahay laakiin u birtuman mayna ama hadda u haliili mayno inaan muxuu ahay duulimaadyo qaadno aan maxaan raad dibadaha aan aadno waxaan maanta u haliilayna waxay tahay dalkeenno mid ah Soomaaliyo mid ah deggan oo ayida dhexdeeda nolol iyo wanaag uu ka jiro waxa aan raadinayna waa intaas ciidan intaas inuu xaqiijiyo ku filanna waa yeelanaynaa laakiin caalamka maanta dagaalkii qabowaa markuu dhammaado kadib jihada loo jeestay oo ah in la isku yimaado originally iyo maxaan ku yiraahdaa qaarad ahaan la isugu tago oo masaalix common ah la wada yeesho Itoobiya 9 million dad ku dhowaad deggan aan bad lahayn 10 million aan nahay 3,300 kilometer badahan leenahay 10 million aan nahay 8 million oo hektar oo dhul beereedka ku fiican aan leenahay 2 webi oo joogta ahaan leenahay 2 webi oo joogtadaana waxay ka yimaadaan Ethiopian Highland wax badan oo masaalixa oo kala bedelo karna ayaa jirta waxaan aad iyo aad ay dhiirigelin kale u siila dadkii Soomaaliyeed oo xuduudaha banaankooda ku nool maanta in badan oo ka mid ah noloshooda inay aad isu bedeshay staylkay u nool yihiin xorriyadda ay haystaan dalalkaasi talada ay ku leeyihiin kulli wax badanaa iska bedela maanta sidii hore isu dhow midna maaha in badan oo ka mid a maanta Soomaaliya way ka nolol fiican yihiin marka nolol fiicnaantaas inaan sii wada kordhino oo Soomaaliya teedana la soo qaado Soomaaliyana waa home for all Somalis xataa xuduudaha ka bannaankeeda hadduu ku nool yahay Soomaaliya mar walba waxay u tahay muxuu ahay meeshii loo soo noqonayay marka qarniga 20-aad soo noqoshada Soomaaliya mootogeena waxa waaye nolosha dadka in la hagaajiyo muwaadiniinta Soomaaliga ah wuxuu mudan yahay nolol decent life ah oo qurux badan oo heybad iyo sharaf leh inuu ku noolaado waana taas hadafka aan rabno inaan higsano haddii Alle yiraahdo markii ugu horeysay taariikhda markaan taas uga baxo marka cilaaqaadkeena dalka Kenya sidoo kale waan tagnay aadan ugu wada hadalnay hawshu mudday qaadanaysaa waqtina way rabtaa laakiin idi diile iyo fafaala fiican ay jiro oo dalalka dariska ah aamin darada iyo cabsida Soomaaliya ay ka qabeen inay ka baxdo annaguna cabsida aan ka qabno inay naga baabi'iyaan oo naga waxeeyaan waa socotaa taas guddiyo oo ministerial level ahaan sameynay oo dalalkaas dariska ay calaaqaadkooda ka shaqeeyo amuuraha amniga amuuraha ganacsiga amuuraha economic integration-ka waxaasoo dhan ka shaqeeya haddii aan la yiraahdo wax aan danno ahayn ma yeelayno laakiin wixii danteena ah si kastay u jirto waa raadinayna haddii aan la yiraahdo intaas markaan ka soo tagoon dib ugu soo noqdo Soomaaliya waad ogtihiin 22 sano xukuumadihii ku meel gaarka ahaa magaalada Muqdisho ma ay dhaafin marmarka qaarkoodna meel yar oo Muqdisho ka mid ah ayaa muxuu ahay ay isugu tagsanaayeen xilliyadan dambe dowladdu ciidan ahaan way u dhaaftay muxuu ahay Muqdisho iyo agaarkooda gobollada ay gaarto dhan waad ogtihiin laakiin waxaan rabnaa dowladnimada inaan intaan qaadno aan muwaadiniinta degmada iyo gobolka jooga inaan meeshooda ugu geynaa rabnaa oo ay dareemaan
dowlad inay jirto noloshoodana wax ku soo kordhinaysa aan waxba ka dhimeyn. Dalka waad garanaysaan dastuur uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Dastuurkeennu waxa waaye dastuur professional ah oo dhammaystir u baahanoo aan dhammaystirnayn, laakiin waa aaliyadda dowladnimo aan haysana maanta oo aan ku soo heshiinay inaan ku dhaqanno siina qurxino dhammaystirno haddii aan la yidhaahdo. Dastuurkaas wuxuuna farayaa dalka in federaal laga dhigo. Mandateka dowladdaana wuxuu yahay inay dalka federaal ka dhigto. Dadka Soomaaliyeed ayaa go'aanka kama dambaysta oo xukunka dalka sida uu oolaya iska leh, laakiin maanta political understanding-ka jira iyo constitution-ka jira intaba ee aniga aan madaxweynaha ku ahay waxayna farayaan in dalka laga dhigo federaal. Arrintaas waa arrin dastuuri ah, annaguna waan u taagannahay, laakiin wax badanaa u baahan inaan fahmo. Geelsa kamale ninkii maqlay, geelsa kamale mugilayna inta dabada jafta iska baxay meeshuu tagaba geelsa kamale ka yiri oo kale ma aha, ma sugin geelsa kamale ilaa uu ka gaaro intii laga yiraa ma sugin. Dalka federaal ha laga dhigo waan ku heshiinay, committeedaana ku nahay. Mas'alada laakiin waxa waa see looga dhigaa? Reer hebel kasta inta baxaanoy buurtaas fuulaan miyay leeyihiin waxaan nahay dowlad goboleedkii dowladaan nahay? Calool caloolo waxay ku bukootay laguma biskoosiyo ama laguma daaweeyo. Qabiilka la siyaasadeeyey meesha aan maanta joognuuna keenay. Mar labaad dalka haddii federaal laga dhigay xataa yaan la qabiilaynin, yaan la qabiilaynin oo yaan muxuu ahay la fasahaadinin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego annaga committed waa ku dhaaranay, waa ballan qaadnay, waa qaanuunka dalka hadda u yaalla waaye dalka in federaal laga dhigo waa ku shaqaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego challengeska jira oo inaan wada fahamno u baahan si aan uga gudubno. Dalkeenna wuxuu dowlad noqday 1906-kii ilaa 1909-kii waxaan lahayn dowlad shaqaysa oo adduunka dhan uu aqoonsan yahay. Dowladdaasi 9 sano ka mid ahaa dowlad rayid ahay ahayd. Intii ka dambaysana dowlad muxuu ahaayey lagu tiriyo ciidamada, inkastoo markii dambe ay ka baxday ciidankii ay ka baxeen oo dharka iska dhigeen. 30-kaas sano dowladda ahayn, dowlad dhexe oo xoog badanaan ahayn, markay civilka aheedna waa ahayn, markay militarigeedna waa ahayn, dowlad highly centralized system of governance ku shaqaysa ayaan ahayn. Xukunka, qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda dalka noo yaallo dhan waxay u adeegayaan oo keliya systemkaas oo centralizedkay u adeegayaan. Xukun baahsan oo maxaan ku yidhahdaa ay kala qaybsan oo awooduhu kala baxsan yihiin, qawaaniin tilmaamaysa ama u adeegayso oon dastuurka oo aan hadda ku soo heshiinay aan ahayn ma qabno. Haddii shalay gubernatooraha gobolka Bay ama gobolka Hiiraan ama gobolka maxuu ahay Mudug markii la magacaabo ee dalka gobolka uu tagay xukumayo, wuxuu ku xukumayay ahayd wareegtada madaxweynuhu uu saxiixay oo sharciyadda halkaa ka helayay, maanta middii ma jirtaan dhahna. Waxa marka dadka maamulaya Soomaaha marka inay meel un sharciyad inay lahaadaan ay sharci ay ku dhisnaadaan, haddii aanay sharci ku dhisnayn macno badan ma samaynayso. Dastuurkeennu wuxuu qorayaa inta dowlad goboleed ee dalku yeelanayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aanka gaarayo. Dowlad goboleedyadu xuduudaha ay yeelanayaan waxaa qeexaya xeer gaara baarlamaanka go'aanka gaarayo. Waa dastuurka federaal in laga dhigo dalka lagu amray oo aan ku aqbalsannahay ayay ku taallaa. Waa mid labaad iyadana muxuu ahaay oo taagan. Qodobka kale wuxuu yahay haddii aanan lahayn nidaam, laba mathal haddaan soo qaado, mathalan dalka dhismihiisa iyo wixiisa waxay ku soconayaan canshuurta dadka Soomaaliyeed laga qaado. Haddii aanan qabin qaanuun noo tilmaamayo muwaadinka gabadha Soomaaliyeed
ee suuqa baydhaba caanaha keensata ashuurta laga qaado meeqay baydhaba degmada baydhaba ku leedahay gobolka baay meeqo ku leeyahay dowlad goboleedku meeqay ku leedahay dowladda dhexse meeqay ku leedahay soo isku qabqabsan mayna berri maxaan kala hagayo hadii aanan waaqow midda labaad metel kale aan soo qaadan hadii maxaan ku yiraahday degmada buulo burti oo ceel shidaal ama gaasa berri ka baqo seen u wadaageen ayaa qaadanaya masaalixda ku jirto wax noo kala tilmaamaya haddaanay jirin wax cusub oo conflicti iyo colaad cusub meel ay ka dhalan karto sow ma aha isku qabqabsano lacagta maya intaanaad leedahay intaan ma lihi berri madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya wareegta haddii uu soo saaro uu yidhaahdo dekedda boosaaso cashuurta laga qaadayo boqolkiiba konton dowladda dhexa iska leh xamra loo soo shubo ma lagu daawoobayaa maanta awooddaas wax ifarayo tilmaamayo qaanuun ama jiro waa laga yaabaa haddaan dhawar odagii maxaa ku dhacay waaba waashay bal hala siiyo lacagta in la yidhaa waa laga yaabaa laakiin qaanuun tilmaamayo oo aniga awooddaas isiinaya inaan dhaho maanta ma jiro qaanuun kale oo reyaalitiga dhabtaa maanta madaxweyne faro leh u diidaya inuu saas yeelana ma jiro laakiin andarstandingka wuxuu yahay inaan dulqaad wada muujino ilaa nidaamkaas iyo tuuliskaas aan ka helino meel kale imaanayn midda ugu dambaysa oo muhiimadda leh waa maxay maxaa xukunka muqdisho iyo sentarka dowladda keliya xukunka ma oolayo ee waa la baahinayaa maxaa loo yiri looma dhihin xukunkii sentarka muqdisho iyo dowladda dhexe waa laga qaadaa laakiin koox yaraa inta qaadato meel halkaana la fariisataa iyadoo meesha ku haysanayso macno ma samaynayso xukunku waa inuu leeyiri islahaadaa dadka oo u tagaa waa dadka waxa wa xukumayo lana xukumayo waa dadka waxaan rabnaa dowladda anigu siyaasaddeena koowaad ay tahay dadka soomaaliyeed in la imbaawar gareeyo oo ay go-aan gaari karaan aan emotions iyo caatifad aan ku salaysnayn qabiil aan ahay ku salaysnayn aan loo soo boolo xoftayno reer hebel haddaannahay iyo reer hebel haddaannahay aan loo soo dhihin maslaxaddooda meesha ku jirto inay go-aan ka gaari karaan caliyaa maslaxaddeenna ku jirtaahe maxuu cabdi kuma jirta inay dhihi karaan fursadda la diidan yahay dadka in la siiyo waa middaas oon annaguna leenahay war dadkan hala imbaawar gareeyo u magacaami mayno u waxay mayno go-aan u gaari mayno laakiin mid kale inuu duurka inta ka yimaad go-aan u gaara ma rabne ayaga hala siiyo fursad ay go-aan ku gaari karaan ay ku dhihi karaan cali nooma talinayo caashaa noo talinayso intaas dadaa diidan walaalayaal runta markaan idiin sheego bottom line-ka meesha yaal waxaa waaye dadaan intaas ku qanacsanayn oo sidaas haddii la yeelo maslaxad ay lahaayeen iyo xukun ay gaari lahaayeen inaanay gaari karin arko oo markaa haddaan reer hebel nahayay teendada lagu jiraa saas inta u lulaanay dadka mashquulinayaan la sii jeedinayaa meesha waxa yaallaahi waxa waaye war dadkaani weligeeda muxuu ahay lasoo qaab darraynayay qaab darro kale uma noqoto reer hebel haddaan nahay weligeeda marada inta loo balfiyaa dadkan wax maslaxad ay ku gaareen ma laha dadka fursad hala siiyo degmadan qabaa'il soomaaliyeeda degan qabaa'ilka degan way isgaranayaan haddii ay kala badan yihiin siday u kala badan yihiin isgaranayaan geedkaa hortiis inta fariistaan ay tashadaan shan iyo labaatankaa qof ama shan iyo tobankaa qofaa council degmadeenna noo ah ayagaa noo talinayo ayagaa noo dooran inay dhihi karaanaan rabnaa meeshaan u soconoon rabna waa meeshaas waxaan rabaa markaa fadlan ayaan loo dhaga nuglaanin brobagandada iyo dacaayadda iska magaciisa ah mathaal haddaan ka soo qaado waxaa la yidhi oo aada loo iibiyey been fakatay runimo gaartaa la yidhi madaxweynaha beledweynow intuu tegey yaa wuxuu yidhi reer beledweynow maamul samaysta reer kismaayona annagaa u samaynayno wax jira ma aha wax jira ma aha wax jira ma aha ilaahay mahadiis adduunye casri aan ku noolnahay warkii aniga aan beledweyne ka iri asoo maqal iyo muuqaalahu duuban yahay waa been warkaasi waxba kama jiraan ma dhihin inaan dhahana diyaar umihi dadka soomaalidoo dhammaan madaxweyne u ahay dhammaantoodaan rabaana inay guulaystaan
dhamaantoodaan rabaa inay awood u yeeshaan ay ku gaari karaan go'aan aayahooda iyo ilmahooda cidda u talinayso ay go'aan ku gaari karaan. Nin marka awoodi kari waayey ra'yi siyaasadeed inta la yimaado dadka inuu qanciyo oo wax u sheego oo waxqabad uu tuso oo ku gabanaya reer Hebel haddaan nahayey, reer Hebel haddaan nahay, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Qabaailka Soomaalida dhammaantood sharaf iyo haybad ay leeyihiin, waan ka soo quusannay Soomaali haddaan nahay, waan ka rajo dhignay wax reer gaara u roon oon reerka kale u rooneyn inaan helno waa soo dhignay. Waxaan raadiyo haynaa oraahda ah, waxa xigmadda aan isticmaalaynaa, wixii hooyada uur kale u roon ayaa cunuga uurka ku jirana u roon, wixii Soomaaliya u roon ayaa reer kasta oo Soomaali ah u roon. Waxaan Soomaali u rooneyn reer gaarahay u roonaan karaan ma jirto. Marka waxaan leenahay aan ku mashquulno aan jirinno waxa Soomaaliya u roon. Maanta maalintaasaan joognaa waxaan rabnaa wax Soomaaliya u roon Soomaaliya wada guulayn karo. Ma dhacayso reer gaara iyo degaan gaara iyo gobol gaara inuu guulaysto Soomaalida inteeda kana ay fashisho. Waana soo taabannay, waa soo taabannay walaalayaal. Yacni degaanaa jiro maanta Soomaaliya ku yaallo oo xasiloon oo degganaansho leh, laakiin haddana Soomaaliya oo midahood dowladda wixii lagu heli karay ma haystaan, way ka maqan yihiin. Hargeysa ka soo bax, Muqdisho ka soo bax, muxuu ahay Boosaaso ka soo bax, Beledweyne iyo Kismaayo midkaad doonta ka soo bax, daarad haddaad soo raacdo Soomaaliga yaa tahay. Ha iska daa intaase baasaboor Maraykan haddaad qaadato, xataa Soomaali Amerikana tahay. Magacaas marka naga dhexeeyo oo aan naga haraynin, aan qurxinno oo mid loo soo istaago caalamku u soo istaago aan ka dhigno, waa ka dhigi karnaay. Waxa aan u taagannahay waa intaas. Degaan gaaraho Soomaaliyeed oo aan wax u diidannahay ma jiro, midaan wax si gaara ula jecelnahay ma jiro. Waxaanan aaminsannahay Soomaaliya ma kala guulaysan karto, ama waa isla guulaysanay ama waa isla guuldarraysanay. Waxaanan rabnaa Soomaaliya inay isla guulaysato oo ay caadaa wada marta haddii aan la yiraahdo. Intaas kadib nidaam dowladdu siyaasaday dejisay, process ay habaysay oo waqtiyeysan oo waqti leh oo lagu gaarayo nidaamkii federaalka ahay. Processkaas intaan ku jirno, baarlamaankeenna wuxuu fursad u helayaa shuruucdii iyo legal frameworkigii necessariga ayaan u baahnayn inaan u helno waxa aan samaynayno. Inta aan diyaar garoobayno, oon dadkeenna diyaarinayno, oon degaanada diyaarinayno, oo aan dadka muxuu ahay empower garaynayno, baarlamaankan wuxuu noo samaynayaa shuruucdii. Kalfadhigiisii koowaad hadda dhammaaday, fasaxuu qaatay bisha Maarso labadeedu soo noqonayaa. Markuu soo noqdona, xukuumadda waxay miiska u saari doontaa haddii aan la yidhaahdo shuruucdii necessariga ahaa ee loo baahnaay kuwooda ugu muhiimsanahay. Waana halkaas ayaa ka socon doontaa dowladdu. Intaas kadib dhinaca sharciga iyo dhinaca abaabulka waa sidaas. Si abaabulkaas uu dhaco, marka dowladdu khaasatan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya 11 gobol ee ku yaalla, ay dowladdu waxay u dejisay barnaamij dib loogu abaabulayo oo xukunka dowladnimadii dib loo gaarsiinayo degooyinka iyo adeegii bulshada intaba. Degmo kasta oo 72 degmo ka tirsan, waxaan rabnaa in laga sameeyo 5 mashruuc. Ugu horreynta, mashruuca koowaad, hal iskuul inay yeelato degmo kasta. Mashruuca labaad waa hal police station inay yeelato. Kan saddexaad waa hal rug oo caafimaad oo caruurta laga soo tallaali karo ugu yaraan inay yeelato. Kan afraad, ceel ay biyaha ka cabaan, biyo nadiifa ka cabaan dadku, inay yeelato degmada. Kan shanaadna waa xaruntii maamulka degmada oo dhisan oo qalabaysan inay yeelato. Shantaas mashruuc, 72 degmo oo dhulkaas ka tirsan ay yeelanayaan. Waana bilowgii muxuu ahay dowladnimadu meeshay uga bilaabanaysay. Berri
iyo biri dambe iyo bishi soo socoto ma wada qabsoomi karaan waxaasoo dhan. Laakiin taargetka dowladdu wuxuu yahay 2013 in la qabto mashruucaas, haddii kalena la dhaweeyo oo wax badan aanay ka dhinaanin haddii alla yiraahdo. Marka waa foundationkii, waa waxa waaye gogoldhiggii dowlad dhisidda Soomaaliya waay. Intaas kadib halkaasaan ka sii kobaynaa muhiimadda dowladda aniga aan madaxdu ahay ee hadafka waxaasoo dhan loo sameynaya waxay tahay dalka in laga bixiyo relief iyo stageka reliefka oo mucaawino iyo baris iyo sokor hala geeyo un ah in laga bixiyo oo recovery dadku inay soo kabtaan in la gaarsiiyaan rabnaa. Labada sano ee soo socota haddii alla yiraahdo Soomaaliya reliefka inay ka baxdo oo recovery stage ay gasho, labada sano ku xigtana waxay rabtaa Soomaaliya development inaan bilaabno mashaariic waaweyn iyo infrastructure-kii waaweynaa inaan dib in loo bilaabo xooggiisa. Waan bilaabaynaa haddaba, laakiin xooggiisa in dib loo bilaaban rabnaa. Waddada 4 sano ee aan aniga la idoortay oo aan joogaahi aniga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waxaan heshiis ku nahay oo aanan ku kala raaricin oo aanan isku qabqabsan doonin haddii alla yiraahdo dalka in stagekaas laga qaado, stagekaas kale la geeyo, mashaariicdaasna la dhaqan geliyo. 4 sano kadibna dadka Soomaalida ah one man one vote. Adeer hebelow bal kaalay soo noqo oo markaan bal baarlamaan noo sameey inaan la dhihin haddii alla yiraahdo. Odayaasheenna qiimaha badanne culayse badanaan saarnay Soomaaliya mar walba jiiray soo gashaa isgoyska ee ka dhaqaaqday ku soo noqotaa. 2000 carta markaan isugu tagnay reer hebelaan u shirnay, odayaasha dhaqankan keennay, waxaan dhahnay baarlamaankii ha la soo magacaabo si aan dowladnimada meesha uga hana qaadno. 2 sano kadib shiraan u fariisanay meel la yiraahdo muxuu ahay Embagathi. 2 sanaan fadhinay odayaashii una haddana dhahnay noo magacaaba muxuu ahay baarlamaan. 8 sano ka bacdi haddana 2012 odayaashan haddana u yeernay, waxaan dhahnay baarlamaanka noo soo magacaaba. This time markaan haddii Ilaahay yiraahdo odayaasha soo lugoomeyno waa lays doorana. Waxaan runaa sidii aad u aragteen baarlamaanka maalin dhaweyto uu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka u dooranayay, very transparent doorasho sidaasoo kale ah, degmo kasta iyo tuulo kasta inta sanduuq la geeyo in gabar walba ayadoo arigeeda ilaashanaysa ay codka halkaa ku ridaan rabnaa. Dowladnimada dhabta ee dimuqraadiyadda dhabta ah wadata meesha noogu horeysa waa meeshaas, waddada ka horeysa oo dhibka badanna waan garanaynaa, waan inoo calaamaysan tahay, waana maraynaa haddii alla yiraahdo. Intaas haddii aan taas iyo mustaqbalka iyo tijaaha u socono si kooban aan idinkaga brief gareeyay, waxaan rabaa inaan u soo noqdo markaan adinka Soomaaliya waxaad u aheedeen lifeline. Yacni waxaa la yiraa nin odayaha wuxuu tacbiiriyey Soomaaliya Ilaahay ayaa jecel, mar kasta oy dhibaato la kulantaba Ilaahay fursaduu siiyaa. Horta wixii dhacay iyo dhibkii dhacay dalkeena ka dhacay annaga ka mas-uula Soomaaliya haddaan nahay. Cali aa Ilaahay iyo caasha Ilaahay macno badan manoo samaynayso, annagaa samaynay. Haddii ajnabi uu jiro xataa ajnabiga annagaa keennay, haddii aanu jirina inta badan annagaaba gacmaheenna ku hadlaynay. Marka mas-uuliyaddaas inaan ictiraafno, waanan ictiraafnay, waan qaadannay. Maantana dalkeenna annagoo keliya dhisi karno, cid kasta wayna gargaari kartaa, war waana la kaalmayn karaa, beese waana la siin karaa, qalab waana la siin karaa, waxaan u baahannahay waana la siin karaa. Laakiin hawsha nalooma qaban karo, hawsha annagaa nalaga rabaa inaan qabanno. Haddaan hawsha qaban weyno wax kastoo dhala siiya wixii khasaaray noqonayaan. Sheekadii ahayd Soomaaliya waa qabrigii mucaawanada ayaa marka dambe aan ku soo dhamaanayna. Waa waxyaabaha aan leenahay dadkeena magacaas iyo wax u dhowya ma mudno inaan ka maarano oo aan ka baxno, ayaanan u baahannahay Ilaahay idinkiis waana ka baxayna. Marka qurba joogta Soomaaliyeed waxaa la yiraahdaa 7 Meeyadii markii abaartii dabardheer dhacday oo dhaqaale darada dhacday, Soomaaliya Ilaahay wuxuu u gargaaday
فرصد وحا صواب حضي اه خليجك إلا آذو يعني سعود عربي يوم حو أدالك سال لآذي وعلى قصو حماشي قويسيسك صوماليا وبيل كماشي لقصو الدردد بدنا كنو على هذي دالك نوغو نسمي واح بدنا نوغو قبصوما وكسو مود مركي هادا نباتدو نعضي إلا بربورينا وحالو بحصدي قرب جوكتا أذين كان لذين بحصدي هذا مركز واكسو قدبنا إلهي إذن كيس كرايسيس إيو محوهي قلالاسي واكبحينا سوماليا مركان بغولك الدولار ومحانكو رادا أي يلو ديري وحكويني أبانتا وحكويني أبانتا باسماء وحكويني أبانتا وإذن كأقونتي نواي أقونتا إلمهي إنو أي فرصد دا أهلين oo kuwi ay ka soo tageen Soomaaliya jooga aanay u helin waaya waxa Soomaaliya maanta u baahan tahay mas'alada taalo waxay tahay dadkii adiga in badan oo idin kamid waxay sugayaan Soomaaliya oo degan oo nabad ah oo amni haysto oo Alla ilaah dalkii waa waaficnaade nabada la yiraahdo la aado Soomaaliyana waxay sugeysa idinki inaa inta soo noqotaan aad dejisan labada marka ke horeeyo ma idinka inta noqosaana dalki dajinaysan masa dalki inta ka dega sugeysaan markaas aad imaanaysan annaguna ilaahi idinki subhan ka shaqeynayna Soomaali inay noqoto meel aad u soo noqon kartaan hadii Alla yiraahdo laakin quruxdeeda iyo dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo soo kabashadeeda adinkay idin sugeysa hadii Ilaahi yiraahdo maanta Muqdisho nolosha ka nuureyso oo yar in badan oo kamid ah qurbi joogta sabab u ah hoteelada ku yaala magaalada qaarkeed oo kuwa ugu bilicsan ah dad qurbi joogta ah sameeyeen supermarketyada magaalada Muqdisho ku yaala sidoo kale dad muxuu ahaay qurbi joogta ah sameeyeen kuwa kalena haday socdaan oo real estate iyo waxaanay dhisaan ay rabaan marka in si waliba systematic ah loo yimaado oo awooda dhaqaale la haysta la isku geeyo yaan rabnaa anagu waxaan rabnaa market economy madax banaan oo private oo aad iyo aad u xoog badan yahay in dib u dhiska dalka lagu sameeyo dawladdu ma awoodi karto inay dalka dib u dhisto hadii ay isku daydana waqti aad iyo aad u dheer ay ku qaadane meesha ay ka dhowdahay waad garanaysaan intii markii halkan la soo aaday Nairobi soo martay sagaasha meedi horanteeda isli sidee u ekaan jirtay maanta ma sidee u egtahay sida waxaan yeelo hayna maxuu ahaay Juba koonfurta Suudaan aan dhiso hayna hadda waa waqtiga aan Soomaaliya dhisi lahayn aqoonti waa nagu jirtaa sababta asbaabta aan u la heshiinayno dalalka dariska nala ah waxaan arkaynaa hoo noo muuqda Soomaaliyo degtay dadkeedana entrepreneurska ay leeyihiin Soomaaliya gudaheeda kuma filna ah meel ay muxuu ahaay ay u qaadaan ay u baahan yihiin marka dalal darisa oo saaxiib ah oo loo qaadi karo muxuu ahaay entrepreneurship kaas iyo dhaqaalaha la sameeyo la geyn karo oo ganacsiga uu furan yahay in la abuura maslaxada Soomaaliya ku jirto Muqdisho iyo Kismaayo iyo Barbaro in loo furo ila muxuu ahaay Congo iyo maxaan ku la DRC iyo Central Africa inay u furanto oo waxaan rabnaa ganacsiga oo meesha Soomaaliya ka imaanay oo meeshaas gaaraan rabnaa dreamkan aan leenahay iyo riyada aan qabnaa way ballaaran tahay halka tool ama aaliyad aan haysano baas badan ma haysano aqoontu waa nagu yar tahay qalab badan ma haysano wali saaxiibo badan oo adag ma lihiin inkastoo hadda aan bilaabayno hal mid aan qabnaa waxaan qabnaa niyadsan oo aan aaminsanahay meeshaas inaan gaari karno awa malkan markaan imiday waxaa la ii sheegay walaalo Soomaaliyeed oo imaatinkayga aan aad ugu faraxsanayn inay jiraan aadi aadan anigu ugu faraxsanahay haddii aan iskhilaafno ama kala ra'yi duwanaano haddaan tabeelayaal qaadanayno ee aanan qor ka qaadanayn horumar aan gaarnay waayo runtii ayaguna inay sidaas yeeleen
أنا وأكو قدرين أرنتي وحوم ماتا إيو محو آي أنا قبا مجرو هل ليغا قارسي فرين وصاحب بدي وحا أي تبانا يان إن أن كلا حضلنان ديار أناي أو أن كاقن عنو أو هدي أن كاقر درانا هاي وليبا أن انتان كاقر أونو أن رالي هذا دانان ديار أناي لكن حاجده إنه يعني نقنن درواجة يعرور تقول جود اسم أرك وأنا كربقان واللوكل الشيكي يعني درواجة يعرور تيو كلا نقنن أنا سورسنا الله شيعو إن عن ديار النهاي إن عن إنتان لفريسنا لضادنا وحجروا دبتهم قبنا أشيعنا هذه أيونا أن دقيسنا وح أي نوشيعن وح نوشيعنا هذان يكون عن أو وح نوشيع أي نوشيع يعني نوجا قرليين إن عن إنتان كجراؤنا وحين بدلنا أيجنا رالي أوان دعنا ديارنا لكن يعني نلاك على شيعين دتك سومالي ذا يعني أنا سورسنا هذه الليرة الله يقول سلامه وأنا ما تسيهن أنت أسكدب آدي آدان إذا كم هاد علنا يا دلك وأنا ودسوق يا أنا جانا آدي كان إذا صافيرنا هنا وعن ربنا إن لو دعنا نقولاده بس هلا كان عدان دانو إن لا كان ربنا هلا سو جورا دان دانو إن لا سو جورا ربنا ساسو سكما أوجين آدي آدا أمة سنتهين شرفي عزكون نورا ذا